ayaa wax naga qaateen oo kiibaanu daba soconaana waa tagti faqashada oran jirtay dambena waa faqashadiin taasina ba qabatee annaga ciddii noo hoyataba habeen horaan nuu qalanno xalay baa nuu qalanno tii ka horeysaa nuu qalanay dee ciddan wuxuu qalay maydaan calaamadinoo maydaan oran hebel iyo hebel iyo hebel markaa wuxuu qasheen weeye habeenkii ilaahay soo goodaba waa qaba taa sheegaysaan dawrkiina kuma jiro oo garan mayna anagu maydaan magacaabin waa arrinkiina qabyaa ku jirta hegaalow qabyaa ku jirta habar iyo unis haddaa u socoteen oo afartii xabuusha dhashay mad iswada socoto de habar iyo unis baa arrintaa leh mana furi karo danku halkaasan kaga bax orta tolio marka hore oo mahadsantii dee waxaan dadna derisa dad islaama adibmarka hore dad derisa dadigaaloon hawl kana aad masraado maa anagu karan bamay maan fahmin aaa waxaan u fahmi weyn war baan halka ka maqlay lisaab yidhi halkaa gaarimada kaxays gaarigaasi halkanaba soo marin markii horenaba sii marin halkanaba waxba kuma baaran iyo warka taa warkeeda iyo gaarigaa sheekadaasu maanu maqlin lambar dambeyna uu leeyay baa lalkuyi gaarigay kaxaysteen dadkii dee kaxaystay lagu sheegay boolis baa soo baxay oo halkii marayan oo naafi maamul iyo arrinkiisa ayaa gaarigaa u soconaya mooyaane habar jeelaa gaari lambar madoba u soconaysa caqliga waxaa gala horta annaga alaaka nimanka nooma qulqulsaa ni haddii gaari lambar cadda oo reerku leeyahay la dhacayna noo sheega oo raggana magacaaba haddii nimankaa jirhadda iyo hadalkooda nu maqlayna iyo dhuqushibay gaari lambar madoba kaxaystay sheekadiinu tahayna malaa seen caqli anagu idin kuma aragne isku noqdo arrin cad nooga kaale waa sidaa بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم دمك أنا إلهي هذا دمك مسلمين تعالى هذا أنت لين ترى شيء إلهي ونحرس قوله اللي قوله إيش يقول الله كي الله كي يعلم القصة عن السعادة هي يعني مدي تفكرات الله ينقيه